toddobaatan asxaabtii nebiga la laayey, intaasoo ciid ragna waa laga dhaawacay. labadaa ghazwo culimmadu waxay yidhahdeen midkee manfaca badan. ibn qayim aljawzi zaad almacaad wuxuu ku sheegay ghazwatu uxud ayaa ka manfaca badan buu yidhi, ka faa'iido badan, ka cibro badan, ka duruus badan, ka fatuuxaad badan buu yidhi. kow ta labaad waxaa la ogaaday cadowgii gudaha ku jiray baa la ogaadoo 300 munaafiqiina isla markiiba gooni u baxday. beder lama garan munaafiqiinta, laakiin uxud munaafiqiinta muslimiinta ku dhex nool baa la gartay maalinkii. darsiga labaad waxa weeyaan waxaa kaloo la tusay ummadda nebiga in muslimiinta inay dhintaana ay meesha ku jirto oo ilaahay qaarkood uu shuhadaa ka dhigan karo. darsiga kale waxa weeyaan jamaacu nebigu qaaduu buurta dhigay jabal rumaad, halkaa haddaan ka dhaqa haddaan adkaanii haddiina naga adkaadaba ha ka dhaqaaqina buu rasuulku yidhi. dagaalkii baa bilaabmay, isla markiiba gaaladii waa la jebiyey, haniimadii bay gurteen muslimiintu. jamaacaddii uu nebigu buurta dul dhigay ayaa iskhilaaftay. qayb waxay yidhaahdeen dagaalkii u dhammaadee haniimadii xoolahan guranay na dhaadhiciya. qolo waxay tidhi nebigu ha dhaadhicinay buu dhe joogay xagga u dhaadhacaysaa. khilaaf maxaa dhacay? khilaaf ijtihaadi weeyaan, waa khilaaf ijtihaadi weeyaan. jamaacaddii qaarna way hadheen oo amarkii nebigay fuliyeen, qaarna way soo dhaadhiceen. isla markiiba khaalid bin waliid ee cikrima oo ciidanka fardaha ee mushrikiinta watay ayaa arkay ciidankii buurta dhabarjabinta ka ilaalinayay oo kala jabay. isla markiiba dhabarjabin bay kusoo sameeyeen. muslimiintii oo haniimadii oo xoolihii guranaysa ayay xagga dambe kaga yimaadeen. 700 asxaabtii nebiga ka mid a ilaa 170 bay laayeen. nebi maxamedna dhaawac baa loo geystay maalinkaas. aawe nusraddii nebi maxamed uu dhex socdaa asxaabta, abuubakar uu dhex socdaa, cumar uu dhex socdaa, abuubakar uu ku jiraa, cusmaan uu ku jiraa, mubashiriintii way ku jiraan, muhaajiriintii way ku jiraan, ansaartii way ku jiraan, ahlulbeder oo dhan baa joogta. ducadood waa mustajaaba, cid ilaahay uga dhowiye kama jirto. maxaa looga adkaaday? nasrigii maxaa looga rafacay? waxaa la yidhi nasriga waxaa looga rafacay jamaacadda nebigu uu buurta dhigay ayaa amarkii nebiga jebisay. maadaama amarkii nebi maxamed aad jebiseen, fa markaa nusraddii ilaahay waa niga rafacay weeyaan. hal amar oo nebi maxamed ka soo fulay, hadday khata ijtihaadiya ay u jebiyeen oo ilaahay nasriga uu ka rafacay, ummaddaa maanta dhibaatada ku jirtee diintii ka fogaatay sidee bay nasri ilaahay ku filan inay ku hesho? nebi maxamed oo jooga ayaa nasrigii laga rafacay ummadda markii amarkii nebiga ay jebiyeen. waa darsi ilaa yowma alqiyaama ogaadaa lagu leeyahay. aayaddii maxay ahayd macalin? minkum man yuriidu awalkeygii id tuscduuna walaqad sadaqakum allahu wacdahu id taxusuunahum biidnihi xata idaa fashiltum watanaazactum fi lmr wacasaytum min bacdi maa araakum maa tuxibuun minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu laakhira uma liyabtaliyakum walaqad cafa cankum. afartaasaa ku dhacay fashal, tanaazuc, xubu dunya, macsiyadna way ku dhaceen. amarkii nebiga haddii la jebiyey macsiyaa dhacday. haddii asxaabtii nebi maxamed cid ilaahay uga dhow caalamka aysan jirin, amar nebi maxamed ka soo fulay qaarkood hadday ijtihaad u jebiyeen, nebigoo la jooga nasrigii laga rafaco 700 nin ku dhinteen oo nebi maxamedna lagu dhaawacay, ummadda maanta taariikhu salaagii ciidda ka batay, nasri ilaahay see ku filanaysaa? allahina fahamsi fa walaalayaal, maa huwa alxal? xal waa maxay? iqaamata lumma cala addiin, xal kale ma jiree, waa in ummadda mar labaad lagu dadaalaa oo lagu istaajiyaa maa kaana calayhi nabiyu waasaxaaba, asxaabtii nebi maxamed iyo zamankii nebiga ummaddu waxay qabtay iimaan iyo diin. haddee mar labaad ummaddu u soo noqoto, gargaarkii ilaahay halkiisii buu taagan yahay. gargaarkii ilaahay waa halkiisii, diyaar buu ilaahay leeyahay gargaarkiisii, laakiin ciddii loo gargaarayaa caalamku jira maanta.
غرغارك وحالا شاقي إن مؤمنين لو غرغار أيو إن الله مع الذين تقوا معية إلهي متقين بالله شاقين هلا يعني أوي متقين تي أوي مؤمنين تي والله يحب المحسنين بالله يريه أوي محسنين تي والله يحب الصابرين بالله يريه أوي الصابرين تي إن الله مع الصابرين بالله يريه أوي الصابرين تي مانتا صفات في القرآن كوي كتو الله لكن تدكي صفات كان قبل مانتا عالم كي تيجو كان فجودك دعوة ولا الوين الفهمتان ولا اليان واحد دعوة اللو قدن ليه وحويان ورمر لبعض هالصون ولينو صفات الإيمانيات صفات كي اللغو متسنه يقرقار كإلهي هي معيادة إلهي هي مارك تاني نصرة غيبك أي اللغة دن لها دعوة دن لغو صنو لها مر لبعض تاسا دعوة اللغة دن لها خروجك أفرت بلودي أفرتك ووصائل ويام والوصائل لها حكم المقاصد ولكن الهدف وأمحي إحياء جميع ما جاء به النبي عليه الصلاة والسلام وإلا النول هي اللغة تلقى لي وحليه حين نبي محمد ولي من دي محولين بدين محمد دين دمايسترا إيمان كاملا دين دمايسترا دين دمايسترا دين تزمن كينا كتبت يكون دمايسترا تهى نلاش بشرية دواك ما قنت هل كنا محمد دين تو كده مايسترينا ما هين كتب والله والله وعو كده مايستري حياة الصحابة رضي الله عنه نلاش أصحاب دين تو كده مايسترا تهى